بره سابك قبل كسناق محمود علي سليمان رماح أي ساك حفيز كيس وصحفظ وقور رمي خلافات بلد يسرك كوه يشندل كوه صل صاف شري استقو رمها سكه ضينا وحيري وحال سكني مجالا بابي لا ده عريان وحال كسام كوسو أفمرني شن كيس ودقمد عريان قاروها وقور ريو mid muddo dheer soo jeetay ilaahay uu ku soo dhigay anoo khashanayno weelka salaadinta oo qasha udayasha iyo dibanayashiba faham ka lahayd qabuul fiican waxa la naga balan qaadeen inay nabadgelyada adkeeyaan waxaan maanta ka soo bogsanaynaa nabaradaas dib loo xuqin in muddo dhow lagu kala qaato wixii magaha si la kala xukumay oo runtii aad iyo aad culays badan deegaankaas ugu hayay gaarsiisnaa inaan masaajidka lagu wada tukan iskuulkiinu xidhnaado howlahaasi awgeed goolaaftan qoryo laysu sito oo aan marnaba ahayn hay-adaha soo afjarnay alxamdulilahi rabbil caalamiin bara saab ramax isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsaneyd in arrintani wax ka tarayso nabadgelyo xumo gobolka ka jirta oo hore isagu u sheegayna wuxuu yidhi والله وحوي كتري كان طلبوا ورقه روح ما دعيا الهي ما والله كاشنينا ومواقبه هنا وحب كتري وقو ضمنتينا بلا صاحب كسناق اسو كجواب يا سؤال كو صاحب سنه حقبتك بوليس كعيري غابو او هره قيل دان دهر او موجينا وحو يري ايدك بوليس كو كيري هي جول او ولي بدي ها جول بالفيالا وجول حساسيه وجول بيربدن ودي تجيه marka taasan qeylada ka muujinayna imi kale waan ka muujinayna waxaan leenahay si gaara waa in gobolka ciidanka loo soo kordhiya cabdulaahi xuseen darwiish shabakada caalamiga oodweyne news magaalada ceeli gaabo